Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadiyaal ku soo dhawaada warkeena habeenimo oo si toos ah ka imanaya studiyaha aad deegaan ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa u diyaar ah anigoo Iglan Saalax iyo Xuseen Sheekh. Qodobadaadu ku daawan doontaan waxa kamid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa tababar u soo xiray ciidamo oo Turkiga laba sano ku tababarayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xilka ka qaaday wasiirka maaliyadda oo lagu eedeeyay inuu lunsaday boqolaal milyan oo dollar. Dowladda Qatar ayaa beenisay inay gacan siiso argagixisada Soomaaliya. Guthrie Fontaine ayayna ku sheegtay qoraal uu qoray wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka.